हिसाब फिर आयाम समय नहीं 2000 की 19 की 18 की anu waxaan tuta waxaan ahaa xildhibaanadii tobnaad waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan intii hore joogta way joogtaa waxaan rabaa warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri lama keenin baarlamaanka mana aanu ka doodin lamana xirin marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay waa midii sagaalaad sideed iyo tobnaad iyo sagaal iyo tobnaad iyo labaatanaad wasiir waxaan rabaa si inaan ku weydiiyo waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray iyadoo waqtigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay baarlamaankii hore oldig ahaa baynu joognay taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam iyadoo laydiin soo jeediya weli ay ku jirto publica ay ku jirto doodihii laga doodayay iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad waa tii 7aad marka su-aashaasaan kuu qabaa waxaan ogahay inay jirto su-aasha lagu weydiiyey sababta keentay ereyga baarlamaan waa run baarlamaanka soomaalidu wuxuu ka kooban yahay laba aqal aqalka sare shantaa sano ee wasiirku ka hadlayay miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xirkeed midna looma geyn anigu ma ogin anigu ma ogi in golaha shacabka la keenay iyo in kale laakiin aqalka sare xirid miisaaniyeed iyo ansixin midna lama keenin waad mahadsantihiin budgetkii 7-iyo-10 2017-ka iyo 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-ka intaba ninka in halka noo imaado wasiirka ah nagala dooday u ansixinay projectionka ama qaabayntii budgetka iyo kansaxad iyo wixii uu keenay aynu u fasaxnay inuu maamulo asagoo wakiil ka ah hay-adaha dowladda horta wasiir baylo ahaa annaga waxaan ka rabnay marka uu budgetka sidaas noogu ansaxsado waa xasuusitiin doodii haddii dib loo celiyo waxaan kula murmi jirnay markuu noo imaanay isagoo degdeg ku jiro hala ii ansixiyo mushaaraad dadaa jira ciidamaha lacag in la sii ay tahay dadka calooshuu kala bixi jira waa nin aada aftahan u ah waa u ansixi jirnay maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sanadood isaga dartiisaa noo imaadaa noo doodi noo furayaan u ansixinaya maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri kan waa la saxiixay mid intaa la geliyay waxaasna ma aqbali karo wasiir waxaan rabnaa annaga fiiri sidaan kuugu ansixinay oo aa u qaadatay lacagtii sida loo isticmaalay iyo hay-adihii say ugu baxeen xisaab xirkooda inuu nagala dooda oo aan u ansixino oo loo codeeyo waxaan rabaa on the record waay 2017-ka budgetkii la ansixiyey 34 million oo foq oo difference ku jira oo sida loo isticmaalay ay caddeen la caddeey waayey la isku celceliyey markii dambe guddoomiyahaasii hore ee halkan fadhiyay guddoomiye ka mid ah annagoo qaylinayno dhahayna sax ma ahan budgetkan ayuu xaray documentina waa kuwan odayaashana waa siinay waa wixii loo baahanya kalena waa samayn doona marka arrintaa put it to rest inaan meel ku ogaano maalina wey xisaab xid halkaasuu yaala baarlamaanka tobnaad buu la yaalaa waxaa kusoo gabogaday taa baarlamaankii tobnaad waddankeennu dhibaato badan buu soo maray wax layska indhatireyn karana maa siyaasad baan soo marnay coronavirus baan soo marnay waxyaalo badan oo u diiday inay fadhiistaan oo ay lafaguraan baan anigu isleeyahay baa sabab u ah inaanay ansixinin inaanay waqti u helin anigu waxaan isleeyahay hadday bilquma yihiin aan isaga nimaadno committiga marka la sameeyo laba week meelaan la fadhiisano waa pepe anagu diyaar baan anagu inaan la fadhiisano lala fakuro la dhammayno halkan keeno dabeetana waajibka laga guto ayaan diyaar u leeyahay annaga wax nagu dambe ma jiraan taas u ata arrinta mashaariicda mashaariicdu kharash bay wataan mashaariicdu waa investment waddanka la gelinayo wey yaa investment waddanka la gelinayaana ma socon karo haddaan u budgetka ku jirin maanta mashaariicdii bisha sanadkan awalkiisii la ansixiyey ayaa dadkii shaqaynaya anay mushaare qaadan because budgetka anay ku jirin sidaa daraaddeed in budgetka lagu soo daro waa lagama maarmaan waan kala qeexnay waan kala caddaynay waxna waa dakhligeenna waxna waa ka miisaaniyadeed yaa waxna waa mashruuc wey mashruucu faa'iidooyin badan buu leeyahay oo dee waa ka biyaha iyo xidhanka samaynaya
واك بيها بيها لو قضي أبارها وحكا قوانيا واك أبار محوها يعني أيها يا إنك سوت أيها ملو بان مشهورة الدوكا ساتلت بشوكا ما ويوم كان نجاح وسميش ساتلت في جو ماشي جو هكا سلعت الجي بريا دو ملكي هادو هكا سلعت العشاء والله يا تاك صومالية ما كانش شقية يقع معمولة وستيتس كوبر حق ستيتس كوبر أيام أمر ده هبشيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعق دري كرتو وحو حتى كوسو كردية إن مركار لعق دريس أدكو بحين كرتو كار كايغا بانجيغا دمان حرومها ده هبشيل قارة ديرو أبكا ده هبشيل وأدكلسو دقي كرتو بلاي ستور يا أبي ستور أيا كوسالي إن ميلكست أو أتيوكتو أد لعقها سفضودو كدري كرتو سيدو كلا ويبسيد كده هبشيل أيا سفضود لعقو كده حدري كرتا غوب كستا يغور كستا lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed